وحصلك سوا قشن عقدان في سوا ريالا القرقة قرقة يساق يا قشن كوريا لا ميقرن وين تلك الدقنين حتى قشن كيسكا عبيان انت حافظ وصاو هردقا يان اما ايدك ويجستان waxaan filaynaa inay maamulada markay arkaan dhibaatada ka taagan magaalada dhexdeeda inay dadaal badan ka qabanayaan. Imika waxaan xaafadahan maanta aan ku aragnay waxaa weeye xaafada airportka waxay noo sheegeen in muddo 5 sano ah markii ugu horreysay ee ay biyo helaan inay saaka ahayd barqadii 9 subaxnimo ay biyo usoo dhaceen. Wixii intaa ka horreeyay muddo 5 sano ah biyo mayna helin. waxaan rajaynaynaa in wixii imika dambe biyuhu caadi u noqon doonaan. Laakiin saxitaanka hagaajinta waxaa badan baa wax looga baahan yahay magaalada, maamulka magaalada inuu wax ka qabto bilicda, ilaalinta fayadhowrka, gurista qashinka, qurxinta iyo cagaaraynta. Imika waxaad arkaysaa xaafadan waa wado weyn wey, wadadan hal xabo oo geeda uu ku yaryahay geedaha inay bilaa geed noqoto inta xaafad inta la egi waxaa weeye waa khalad weeye. Guryaha aad aragteeda quruxda leh in haddana geeduhu ku yaraadaan hortooda, waxyadu ku yaraadaan, qashinkuna saa ugu bato waxaa weeye waa foolxumo. xaggana waa xarunta shaybaarka cilmi baarista ee xafiiska caafimaadka. Referral hospitalkii waan garab maraynaa imika. waa referal hospitalkii gudihiisa laftiisu dhismuhu ku socdaa, laakiin waxa ku yar waxaa weeye aan dhismahan kale ma garanay halkan ka socda, laakiin kaashi wey kii referaalka ahaa laftiisa markaadu ay tahay xagga cagaaraynta ama greeninga aad buu ugu yar yahay. waxaa looga baahan yahay maamulka cusub Dr. Tajuddin madaxa referaalku inuu wax isaguna ka qaban doona filaynaa, maadaama qof aad u firfircoon yahay xagga cagaaraynta. waxaan usoo dhownahay iminka xaruntii mass mediaga la oranayay ama xaruntii warbaahinta wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka soomaalida ah. waxaa la sheegaa inay wakaaladani ay noqotay hanaan xabsi oo kale. markaad eegtaan maamulkii hore wuxuu ka dhisay derbiga uu ka dhisay inayna celigelin xataa shaqaalaha laftoodu markay gelayaan, iyagoo dharka laga saaray oo baaritaan adag lagu baaray ayay geli jireen. sida xabsiga 4 koone ayaa laga ilaalinayay. waxaa loo arkayay in ay maskaxda iyo maanka shacabka halka laga maamulo si aan qof kale u gelin derbigeeda intuu leegaya bal hala eega bal jeelka. jeelkii waxaad moodaa un jeel ogaadeen maamada meeshay askartu fuulaan, inkastoona askartu iminka jirin. halkan aad arkaysaan xabsi ma aha, waa wakaaladii warbaahinta weeye. hal qof u dhowaan karay bal ayag meelaha askartu fuulayeen, hal qof u dhowaan karay iskaagiska, hal qof u dhowaan karay ma jiro. maantana waxaan dhex soconnaa, waxaan iminka u soconnaa command postigii ayaan booqanaynaa hanaankii meeshii dadka lagu caburin jiray. marka haddii naloo ogolaado oo maamulka naloo ogolaado meelihii dadka lagu baari jiray ee su-aalaha lagu weydiin jiray ee lagu marmarayn jiray waxa marmaragaad xabashiga lagu yidhahdo haddii aan soomaalida garanayna ee ah baaritaanka ayaan u soconnaa. inkastoona guriga meeshii yahaynaan garanay, laakiin waxaa la yidhi waa guryo meelahan ku yaalla. haddii qolooyinka booliska ilaaliya ay noo ogolaadaan gudihiisa inaanu sawirro ama aynu wax ka susheyno wayna eegi doonaa, haddii kalena wabillahi tawfiiq intaasu man isku ogaanaynaa. mahadsanidiin xaan ka gal xaggana maan ka garan karnaay xaafadahan bal ciddi garanaysa bal facebooka dadkiina ku jira anagu 18 sanaan waana garan maaye ciddi garanaysa bal ha garato.